magaalada Borome ee xarunta gobolka Awdur waxaa muddooyinka u dambeeyay magaalada Borome ku soo badanayay gaadiid aad u tiro badan oo mararka qaar wadooyinka Borome ay noqdaan kuwa saxmad badan, isla markaasina mararka qaar la waayo goobaha isku dhafan gaadiidku. Dowladda hoose ee degmada Borome ayaa xadda 20 Oktoobar bilowday qorshe ay markaasi ay ku kala xadeynayso wadooyinka magaalada, waxaana wadooyinka magaalada Borome dhex maray laga dhigay mid gudaha iyo mid dibadda. Maayirka magaalada Borome mudane Saleeban Xasan Xatu ayaa faahfaahinta bixiyey qorshahan ay maanta bilaabeen. Halkan waxaan maanta bulshada uga sheegaynaa, haddii la yidhaahdo magaaladii maadaama ay caasimadii labaad ee Soomaaliland tahay, kororkii dadka iyo gaadiidkuba aad bay u bateen, saxmad bay noqotay. Waxaan markaa u sameynay in iyo out magaalada ah ciidanka howlgalka wadooyinka uu la joogaa taliyahoogii, waxaan dadka u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Gaadhiga ka hor yimaada gaadhi maraya waddadii loo sharciyeeyey ee soo mara waddo aanan sharci ahayn oo laga xayiray, wax dhib u geysto waxale qofka khaladka ku socday baa iskale, waddada aanan loogu talagelin laga xidhay maraya baa iskale wixii khaladka ka yimaada. Marka si aan la isugu horiman oo gawaaridu u kala fuudaato, waxa la doonay wadooyinka la idiin asteeyey in la sameeyo, in la maro haddii la yiraahdo waddada Hargeysa laga soo galayo wax weeyaan fooqa telesoom waddada horumarsan Sabar Road, waxa laga soo wareegayaa ilaa Cumar Sugar ilaa Maanaga South baa laga soo wareegayaa, waddada Kulmiye Hotel horumaraysa ilaa Harawa korba u baxaysa waa out iyaduna. Marka waxa weeye isku adeega magaalada soo ayna xaafadaha gudaheedu waa caadi, laakiin waddada umbaan la arki karin wixii hoos loo ayna fasaxayna inaan kor loo soo mari karin, wixii kor loogu fasaxayna inaan hoos loo soo mari karin. Taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Awdur mudane Axmed Daahir Yuusuf oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku shaqayn doonaan qorshaha ay dowladda hoose ee degmada Borome ay dhigtay. Labada waddo ee ciriiriga ahaa ee meel la kala maro la waayey, in waddada Kulmiye Harawana loo maro kor oo xagga dhigta loo maro, waddada Telesoom aag martana hoos loo maro si u fududaado ciriirigu. Marka dadweynaha waxaan hawada u marinaynaa, waxaa wax la idinka cumeynaya ma jirta, idinka wax la idin hagaajinaya. Waxaa la ii sheegay nabeer roob bishaas oo imika meelaha warwareegay oo mudaharaadan ali, waa idinka wax la idin hagaajinaya, idinka simxadii la idinka fududaynaya. Labadeenna waddo intay isku jiraan waad aragteen, laba tallaabo isku jira waxa weeyaan, kama badna 30 mitir, kama badna 30 mitir. Haddaad u qaadataan wax kale waa mushkilad weeyo. Dadkii ay diidan calaamadaha lagu taagayana eegta, haddii ilaahay idhaahdo waddada haddaad martiya tan haddaad marta waa islamid, laakiin waxa fudaydka gaadiidka iyo samxadda ayaa looga jeedaa. Magaaladani waa caasimad, intaasoo 100 gaadiid a maraysa. Si loo kala fududeeyo qorshaha maayirka uu sheegay, ayaan anaguna ku shidaba taaganoo ku shaqaynaynaa. Marka waxaan hawada idin marinayaa adar inaad u hoggaansataan awaamiirta. Gaadhigii jidka loo asteeyey mari waaye ee ka hor yimaada gawaarida kale ee shil geystay, imikaba isaga khaladka leh, haddii haadkii uu mari jiray lagu jiro, waxa weeyaan amarka dowladda in loo hoggaansamo. Intaasaa soo jeedinayaa inamada bijaashta, weliba inamada erara bijaashta ee dhaga adeegaya ee waxay doonaan samaynaya. Adar dowladdu xoog ma waayin ee idinkaa laydin dhowraya. Digniin baan maanta idin dirayaa halka laydin asteeyey mara. Cabdirsaaq Cumar, Micadowliyo, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Borome.